waxa magaalada Ceergaab oo laga daafuray kutub diiniya kuwaas oo ay soo bandhigeen qoraayo walaala isla markaasina dadoodu aanay gaarin 20 sano kutubtan diiniga oo lagu soo bandhigay masjidka Al-Taqwa ee magaalada Ceergaab ayaa waxay ku qoran yihiin afka carabiga waxana ujeedadan xurka ku qoran yahay isfarida runta in la sheego isagana digitaanka beenta iyo sidoo kale gabayo carabiga oo ka turjumaya wacyiga jira ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina soo bandhigay bugaagta ay qoraayada walaalaha oo la kala yiraahdo Cilmi Muqtar iyo Cabdi Shakuur oo ah ilmo Maxamed Cabdalla Cilmi dadood ama saddex kutub oo la qoray saddex kutub waxa weeye in isticmaalaysiinta runta in la sheego iyo isaga digitaanka beenta kitabka labaad waxa weeye Nad Musafinatul Amwaj kitabka saddexaad waxa weeye Islaaxu Dhaatul Bayn ujeedada xafladu waxa weeyaan bandhiga iyo daafurka qaar ka mid ah buugaag aanu qornay kuwaas oo rasaa'ila diini ah mowduucyo diini aan ku saabsan luqadda carabiga aan ku qoran buugtaasi waxa ugu horeeya uu noqonayaa buugga ugu horeeya buugga Targhibu Sidqi wa Ixdaaru Kadhib sidoo walaalkeen bay noo sheegay oo ku saabsan runta oo la isku booriyo iyo xumaanta la isaga digo iyo beenta la isaga digo iyo fadligeeda buugga kale waxa weeyaan nadmi gabay luqadda carabiga ah oo wax ka mid ah isagana la inooga akhri doono waxa uu noqonayaa buugga al-islaaxu dhaatil bayn in la islaaxiyo oo heshiisiinta iyo isugaynta dadka iyo sidii ay dadka isugu geyn lahaa Muqtar waxaan hadalay iyo isagana qoray isagana waxa uu qoray 2014ka buugtani waxa weeyaan horta ugu horeyn inaannu wanaagana ku farno xumaantana ku reebno iyo inaannu dhalinyarada ku dhiirigelino ayaa noogu muhiimsan ujeedooyinka aan ugu talagalay qoritaanka buugtan kitaabkan aad arkaysaan Nadm Safinatul Amwaj wa Saahilul Mahid in aan wax ka yiraahdo ama wax ka mid ah waxa ku qoran aan wax idinka maqashiyo kitaabka magaciisu waxa weeyaan waa Nadmi waa Gabay سفينة الأمواج ودونتا موجدها وزاحل المحيط يوحابتا بدوينتا يقول راجي بالغفران الغافري عبد الشكور من بلاد الصومالي الحمد لله الذي قد جعل في أصل أمة الصومال مسلما ولازم باعتذار أولا waxa iyaguna goobtaasi quraayada dadada yar ee walaalaha uga hanbaliyay xubno isugu jira xil dhibaano isuduwayaal aqoonyahan iyo marti sharaf kale aan la yaab leh ee waanay tahay oo saddex nin oo isku xaafad ah oo buugaagta intan leeg soo daabacay waliba luqadeenii luqad aan ahayn luqad kale ah ee ku soo daabacay dadana ugu sii dhig galnay in halka ka sii wada inamada dadaalay ilaahay ha ka abaal mariyo dadaalkay sameeyeen waalidkoodna ha ka abaal mariyo aakhirana kuwii taajka loo geliyo abweynkooda allaha ka yeelo sheekh cilmi ilaa 7 kulley intaan anigu tirada hayo sheekhaasoo miidhan bay ka soo tasfiirmayeenoo waa qoys sidaas ku ahaa diinta markoodii horeba ayagana inamadana waan u ducaynaa waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala isaga awoodda iska leh inay kuwa halkaa ka sii socda ilaahay ha ka dhigo yaab kale ee kalsoonida leh ee ay u soo bandhigayeen dareenkooda waliba buugaag ku saabsan arrimaha diinta walaa way baraarto carabi u badnaayeen haddana aynu jecel lahayn mustaqbalka maadaama iyagoo aan 20 jirkaba gaarin inay buugaag af carabeed ku qoran ay qorayaan waa arrin aad u la yaab badan Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Television ka caalamiga Star magaalada Ceergaab